fikrado wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkan xogaa dunida oo ku soo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degel kasta. Turkiga oo qaaday tallaabo deeqsinimo ah dalku yaala Yurub ku qaado firiye markii diyaaradiisa daroonka ah uu deeq ahaan u siiyey tallaabo ay qaaday oo hore heel ugu ahaa Turkiga dartii mid ka mid ah dalalka ugu cadowsan ee Turkiga ee Yurub oo ku dhawaaqay inuu iibsanayo diyaaradaha daroonka ah ee Turkiga. Safka dheer ee wadamada Yurub ay ugu jiraan diyaaradaha daroonka ah ee Turkiga oo muddo dheer ay cunuqbatiin ku hayeen tiknoolajiyadooda in hadda ay iibsadaan, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbi doonaa. Saraakiisha shirkadda Baker ee Turkiga ayaa sheegay Khamiistii in ay ugu deeqeen diyaaradaha daroonka ee baraqtaha TB2 ee aan duuliyaha lahayn dalka Lithuania kadib markii muwaadiniinta dalkaasi dhowaan ay bilaabeen olole sumcad ballaadhan u keenay diyaaradaha daroonka ee Turkiga, iyagoo ururinaya lacago si ay ugu iibsadaan diyaaradaha daroonka ee dalka Turkiga oo loo siiyey Ukraine. Sida hore aan idinku soo gudbinay, sheekadani boqolaal ka mid a dadka Lithuania ayaa u diyaar garoobay inay iibiyaan diyaaradaha daroonka ee Turkiga kadibna ay gargaar u siiyaan Ukraine si ay u muujiyaan taageerada ay u hayaan dagaalka Ruushka lagula jiro, iyadoo sidoo kale Lithuania ay ka mid ahayd dalalka ee mar ay xukumi jirtay Midowgii Soofiyeed. Wadar ahaantii 5.9 milyan oo yuro ayay sheegeen inay ku ururiyeen 2 maalmood gudahood dadka Lithuania, waxaana ay sheegeen inay tahay tabruucaad oo ay ku deeqeen dagaalka Ukraine. Maamulaha shirkadda Baker ayaa xaqiijiyey deeqda diyaaradaha daroonka ah oo soo dhigay Twitterka oo ay la socdaan sawirada maamulaha guud ee shirkadda Baker Salkoog Baraktar iyo madaxa tiknoolajiyada iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka Kashandhiga ee Lithuania oo ag taagan diyaaradaha daroonka ah ee Turkiga. Wasiir ku-xigeenka Kashandhiga ee Lithuania ayaa la kulmay wakiilka shirkadda Baker ee Istanbul Khamiistii maalin kadib markii uu la kulmay madaxa madaxtooyada ee warshadaha difaaca ee Turkiga Ismaaciil Dimira oo ku sugan caasimadda Turkiga ee Ankara. Dadka Lithuania waxay si sharaf leh u ururiyeen lacago oo ay ku iibiyaan diyaaradaha daroonka ah ee Turkiga si loo siiyey Ukraine. Markii aan tan ogaanay, shirkadda Baker waxay si lacag la'aana ay ugu deeqday Lithuania diyaaradaha baraqtaar TB2, waxayna ka codsan doontaa lacagtaasi ay soo ururiyeen dadweynaha in si toosa ay u aado Ukraine si gargaar bini'aadanimo ay ugu helaan, ayay tiri shirkadda Baker. Wasaaradda difaaca ee Lithuania ayaa sidoo kale muujisay mahadnaqa ay ugu jawaabayso tallaabadan ay Turkigu ay qaaday. Turkigu waxa ugu deeqi doonaa baraqtaar for Ukraine Lithuania, waxaana hubin doonaa in diyaaradaha dagaalka ay si buuxda u hubaysan yihiin ka hor inta aan lagu wareejin Ukraine, wasaaradda difaaca ee Lithuania ayaa ku qortay Twitterka. Qiyaastii 1.5 milyan oo yuro oo ka mid a dhaqaalaha dadweynaha ay soo ururiyeen Lithuania ayaa lagu bixin doonaa in hub loogu iibiyo diyaaradaha daroonka ah. Wasaaradda difaaca ee Lithuania ayaa intaa ku dartay iyadoo raacisay inta soo hadhay ayaa deeq ahaan lagu caawin doonaa Ukraine. Shirkadda Baker waxay keeni doontaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn dhowr toddobaad gudahood, waxaana lagu rajeyn doonaa midabka calaamadda ee Lithuania iyo Ukraine, sida sheegtay wasaaraddu oo toddobaadkii hore xaqiijisay inay u diyaar garoobayso in diyaaradaha daroonka ee Turkiga ay ku iibiso lacagta ay soo ururiyeen dadweynaha Lithuania. Waxaan u imid Turkiga si aan ugu heshiino shuruudaha iibinta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, laakiin waxay noo diyaariyeen mid ka yaab badan, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka ee difaaca ee Lithuania. Waa waxaan la rumaysan karin, laakiin Turkigu wuxuu ogolaaday inuu siiyo baraqtaar Lithuania oo lacago u soo ururisay, waa yaab, wasiirka difaaca ee Lithuania ayaa bartiisa Twitterka ku sheegay. Lacagta la ururiyey waxaan ku soo iibsan doonaa rasaasta loo baahan yahay ee diyaaradaha baraqtaar. Lacagta inteeda kale waxay sidoo kale ku bixi doontaa taageerada Ukraine. Waad mahadsan tahay Turkiga, Anasoski ayaa bartiisa Twitterka ku sheegay. Baraqtaar TB2 waxay ahayd arrin muhiim u ah iska horimaadyada Suuriya, Liibiya, Ciraaq, Karbaakh iyo hadda Ukraine, taa oo horseed u ah
riixitaan ballaaran ee dhoofinta tiknoolajiyada Turkiga ee caalamka. Ukraine ayaa hore u lahayd diyaaradaha daroonka ee Turkiga oo wax weyn ka beddelay duulaanka military ee Ruushka ee dalka Ukraine. Lithuania sidoo kale waxay raadinaysaa inay iibsato diyaaradaha Barakhtar ee aan duuliya lahayn, sidoo sheegay wasiir ku-xigeenka difaaca ee Lithuania oo la hadlay Reuters. Waxaan eegaynaa TB2. Turkiga ayaa si weyn u maalgeliyey warshadaha difaaca tan iyo sanadkii 2022, laakiin boodboodka dhabta ah Turkigu wuxuu sameeyey 2014-kii maalgashiga dhabta ee lagu sameeyey tiknoolajiyada ee horumarinta gudaha oo keenay isbeddel ballaaran tiknoolajiyada military ee Turkiga oo beddelay 100% isticmaalka tiknoolajiyada dibadda ee Turkiga oo gaadhay 80% inay isticmaasho hubka ay soo saarto gudaheeda. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa Khamiista ku faanay agabka difaaca Turkiga ee gudaha horumarka uu sameeyey. Hadda 80% hubka tiknoolajiyada military ee Turkigu uu isticmaalayo waxaa lagu sameeyey gudaha. Waxaad aqoonsan kartaa horumarkani, waxaanad weydiisan kartaa fadlan diyaarado aan duuliya lahaynna si, Erdogan ayaa yidhi. Xiisaha diyaaradaha daroonka ah ee Turkiga iyo midowga Yurub ayaa intaa ku koobnayn, isagoo wargeyska Daily Sabah ee Turkiga uu soo wariyey Khamiistii in dalka Finland oo ahayd waddamada khilaafka u ka dhexeeyey Turkiga muddooyinka ugu dambeeyey ay dalbatay, waa wax loo arko dadaal lagu doonayo in lagu qanciyo Ankara inay taageerto codsigooda ee NATO Finland. Arbacadii ay soo jeedisay xiisaha ay ku iibsanayso diyaaradaha aan duuliya lahayn ee Turkiga, Finland oo ay la socoto Sweden ayaa codsaday dhawaanka Biritaanka NATO, taas oo keentay diidmada qayaxan ee Turkiga. Waxaa jira tiknoolajiyada hubka Turkiga oo dan ugu jirto Finland. Qof kasta wuxuu raacay iibsashada diyaaradaha aan duuliya lahayn iyo nidaamyada kale. Wasiirka arrimaha dibadda ee Finland ayaa u sheegay jaridda Financial Times, laakiin ma rabo inaan ku degdego oo ka hor dhaco dhacdooyinkani, aynu marka hore eegno xaaladaha ee wada xaajoodyada socda, ayuu ku daray wasiirka arrimaha dibadda ee Finland. Wuxuu sheegay in dalka waqooyiga Yurub iyo Turkigu ay ka wada heshiin karaan heshiisyo hub haddii labaduba ay ka tirsan yihiin xulufada reer galbeedka, iyadoo qisada lacag ururinta ee reer Yurub markii ugu horreysay lagu calaamadiyey inay tahay rikoor jibinta ee diyaaradaha daroonka ee Turkiga ay sameeyeen, in waddan ka mid ah Yurub dadkiisu uu lacago ururinayo si uu iibsado hubka Turkiga halkii ay ka ahaan lahayd hubka reer galbeedka.